ku cabarayna anagu rasha cali aan ku xadgudbeyn ayay iyo ku xadgudbaad iyo aad u weyn ay ku soo jeedaan aynu diidan sababtuna ay tahay in geed baa ku tagi jirnaa shaacada in geedkii baan ku tagnaa iyaga oo soo kale geed baa ku yimaada tan iskoolada ay ku keenayni in ciidiyan in geed kooga ciyaar iyo cid hor joogtay iyo cid problem ka samaysay ma jirto balse laakiin sa wax weeyaan reesha cali in geedkii aan geeynin hadii ay diidan iyaguna waxay ogaadaan inayna xalan in geed dambe iskool dambe inta arkayna ka qaadin waxaan leeyahay anagu hadaanu hay bachaasleyda aydan kama aman helo basaska xataa imikadan gudoomiyaha ayagii baa la xiray haba la xiray si sharci daraa lagu xiray haba iska aatee basaskan waxaan ku dhahadaan goroon biroola anba maxadanay wadadooda aan marno way nagu soo horgooyaan oo wayna sidaasina ma qorux habana xiraa sharci baan kala leeyelanay sharciga iyaga wadadeedoon marayna iyagna wadadooday maran haba iska aatee arday bay quraan iyagoo ardaydaas waxaan leeyahay iyo sidii cadaaladda lagu dhaqmo oo sharcigu ha sareeyo oo waxaan ku yiri saldhiga iyo taraafikada iyo waxa leeyahayba wadooyinkana aan loo hagaajiyo waxaas halka keenay buuqan iyo sawaxan kan inaynu kacno horta waxaan nahay kuma daareen geedo iyo dhe ayaan markii horeba qaadan jirnay oo la tagi jirnay sheekh cali ase sharkaalkii xataa waa nuudeen in geedo waxa dhacday in macallam islaam waayeelo waxaan soo sumcaan ama dhikarle oo rashinkadii wato oo hadli karla in alaabta la tuuro iyadii la dajiyo sidaasina xaq ma iyaga waa la isku danqaba iyaga dantale basas fara badan bay mb k la yimaadaan ayatiin la yimaadaan iskoola fara badan la yimaadaan xataa caruurba la yimaadaan mushaarkaguba halkaas ku jira marka haddee wa la isku danqaba magaraas haddii ayagu bilaabeen maanta in ayanaga ay naga dejiyaan xataa islaamiya xanuusada maxaa diida anaguna marka anagu maanta bajaaj loo saddex taarilaya in aan anaguna ka dejina caruurta yaran maxaa diida maanta de marka taas anagana kicisay gudoomiyahaygiiba xidhan marka waxaanu leenahay gudoomiyahaygana nalo sii daayo waxaa maanta gudoomiyahayaga xabsigu taxaabay xarunta dhexe axmed daayir ba maanta taxaabay marka waxaanu ka codsanaa bulshadaloo siiday gudoomiyahayga waxaan sheegayaa bajaajilaha ee tagee sheekh cali jowhar ee mar walba lagugu qabsanayo ee iyagina ingeedh haddaad qaada laleeyay ingeedh ma qaadi kartid iyaguna ay mar walbana dhex marayaan ay qaadayaan caruurtii yareeda iskoolada annaguna aanan eegaynan leenahay de waa walaalihiina ha shaqaystaan annaguna ingeedhka ay nagu qabsanayaan dee hadday taasi cadaalad ay tahay toodu taa iyaduna cadaalad darro noqoto de ma noqon karayso kun bajaaj oon isku raacno ayaa ku filan oon soo qaadno mid la qabsan la waayo kii nala hadlan aan madaxa aan jarno iyo in lagu wada shaqaysto ama in la kala nin walba meeshiisa ku ekaado labada waxba kama dhaxayso madaxda sare ee gobolka awadal waxaan u sheegayaa inay dee eegaan cadaaladda dadka ay u eegaan hadday cadaalad meesha la waayo dee khalkhal baa dhacaya khalkhalkaana dee nooma fiicna innaga